qofkuna mabda inuu yahay shaaf yaan maalinba inuu meel u boodo ma qofka bilaadanka waa inuu mabda aduu ciita mabdiisa ku jabayo waa inuu mabda yeesha imikana wixiba soo dhamaaydeeno baha baarlamaan baris maanta waa ku jabtay ma loodhi karaa alxamdulilaahi mudane xildhibaan xalay toolo goor dambe ayay wax isbedeleen bal hadda annaga bulshada sidee wax isbedeleen haduu see doonaysa maana see doonay maa saaxiibadaas garabka tihiin hore waxa u arkaysay reer soolinaanay waxa weeyaan gudoomiye nimada waqtigan reer wada xaq u leeyihiin maanta sidaad u aragtaan natiijada golaha wakiilada soomaalida ka soo baxday wallaahi waan ku qanacsannahay marka horeba qadarka ilaahay qadaagay ku qornayd inuu faratoon gudoomiye noqonayo dee waanu tartannay anugu shaksiyan maxamed khadar baan taageersanaa dee isku day bay ahayd cid bannaanka ka timidna may tartamayna laba ninoo somalilander isaa tartamay oday weyn oo runtii ixtiraam nagu leh odayaasha golaha ugu qiimo badanah ayaa dee ilaahay u qadaray ilaahay xaggiisa ka qornayd waxa qasab nagu waa inaan ula shaqayno garab istaagno isaguna muu guulaysana somalilan baa guulaysatay tartankuna wax iska furan aad iyo aad baad u mahadsantihin mudane xildhibaan xalay toolo goor dambe ayay wax isbedeleen bal hadda annaga bulshada sidee wax isu bedeleen dee cali xaamid baa tanaasulay oo markii hore awdal iyo sool baa tartamayay cali xaamid hadduu tanaasulana dee waxaa soo galay maxamed khadar oo isaga guddoomiye ku-xigeen u ahaa sida dee sharcigu dhigayo isagaanan ku dhisnay isagaanan taageernay hawshaas saase markaa ku dhacdo dee qadarka ilahay sinaba looma dhaafi karo hadduu see doonaysa maana see doonay maa saaxiibadaas garabka tihiin hore waxa u arkaysay reer soolinaanay waxa weeyaan gudoomiye nimada waqtigan reer wada xaq u leeyihiin maanta sidaad u aragtaa natiijada dhacay markii hore xaq ba waxa noogu lahaayeen inaan reer sool cod ka siino laba gacmood baan leeyahayo gacanteedii hore sool baan ku siiyo cabdirasaaq baan ku dhiso waa adigii ogaa tanna sool waan ku siin waayo waxaan doonaya awdal inaan ku dhiso qofkuna mabda inuu yahay shaaf yacne maalinba inuu meel u booda maah qofka bilaadanka waa inuu mabda aduu ciita mabdiisa ku jabayo waa inuu mabda yeeshaa imikana wixiba soo dhamaaydeeno baha baarlamaan baris maanta waa ku jabtay ma loodhi karaa alxamdulilaahi waan isku day.